waxaa wali is soo taray oo aad loo cambaareynaya afduubkii magaalada Nairobi caasimadda dalka loogu geystay xildhibaanka golaha deegaanka ee MCA-yada ee deegaanka Dela hoostimaada deegaan xildhibaaneedka Eldas ee ismaamulka Wajir mudane Yuusuf Xuseen Axmed oo magaalada Nairobi caasimadda dalka lagu afduubtay magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa hoggaamiyaal ka soo jeeda deegaanka Wajir waxa ay kulan ay qabteen ay ku cambaareen afduubkaasi loo geystay siyaasiga iyagoona sheegay in ay arintan tahay mid aad u cambaareenayaan anigu aadan Cali Isaaq kana saakana xisaabsan dadka ku nool deegaanka Mombasa waxa maanta halkan isku kaan keenay murugo aan la murugaysanahay wiilkaanaga madaxdaanaga sil aan ma aratay qaab aan la ogeyn lagu afduubay ayaa meesha halka maanta isku kaan keentay xanuunkeedii ilaa maanta waxaan u maleynayaa habeenkii jimcada bay ahayd habeen jimcaba gaasigoo taksi saaran gaariga lagala degay maalinta shanaad lagu jiraa oo wax war aan laga haynin meel uu ku sugan yahay hal uu joogaan war laga haynin waxaanu ku tuhunsanahay dowladda Kenya inay arrintaas iyada ay lug ku leedahay maxay yeelay Soomaali waxay tiri shay ma aratay tuugi ka xaday uu kula raadinayo lama arko waligeedbo nin marka ayaga naftooda ay ma aratay meel ku hayaan qaab lagu soo bixin doono ama si lagu arkay la garan mahayo maxay wax lagu dacwoonayn waa ayaga wixii wax hayaan waa ayaga wax qariyay marka anaga waxaan leenahay dowladda anaga saan u naanay shacab waxaan leenahay dowladda anaga waan inka koreynaa maxay yeelay anaga ayaa shaqay inka qornay anaga ayaa shaqay inka qornay idinka maxay yeelay nin la dirsaday waxa la yiri ninka dirsada ka roon anaga in dirsanay inaad noo shaqaysaan anaga inka roon marka waxaan leenahay anaga in shaqaalaysiina daraadeed waxaan marka in amraynaa xataa barya ma aho waxaan amar ku bixinaynaa sida ugu degdegta badan in ma aragtay ninka anaga madaxda ahaa la soo saaro dowladda ay ku keento waxaan u baahanahay sida ugu degdegta badan dowladda inaysan tilaabo ay qaado annaga oo amar bixinayno oo xataa barya aynaga ahayn maxaa yeelay markii dowladda la dooranay wixii dowladda meesha saaray kursiga saaray oo kuru u riday annagaan aynu wado u istaagno line u galnay marka maanta dad inaan nagu ciyaaraan madaxda annaga aan soo dooran ninka asaga waa nin dhowr iyo toban kun oo qof ay soo dooratay waaye maanta markuu asaga xeryay ama asaga la afduubtay meel lagu sheegan aan la aqaanin ma aho in ma aragtay asaga kale ay qaateen ma aho waa inta qof oo soo doortay la afduubay maanta taas markuu waxaan dhigi karnaa waa ma aragtay arrin ma aragtay xasaasi ah masaka waan dhigi karnaa taas dad badan dhowr iyo toban qof meel ma aragtay meel ay ku sugan yihiin aan la aqaanin taasu ma aragtay afkeeda aan ogaan karno ma aho mana sheegi karno waxay tahay annaga ma aragtay afkii shacabka ku hadlayno afkii dadweynaha ku hadlayno waxaan leenahay ninka madaxweynaha ee William Samoei Ruto annaga ku soo doornay shaqo ka qorno meeshii ida ku geynay waxaan ku geynay waxa ay idin aad dalka aad hoggaamiso kuma jiraan aytu Abdullahi Ali mkazi wa Mombasa nimetoka Wajir County na sikitika ya kwamba huyu ndugu yetu MCA Yusuf ambao wametakwa nyara siku ya Ijumaa na hadi sasa hajulikani mahali aliko, haijulikani kama yuko hai ama amekufa ama kwa njia yoyote, hatuna habari yote. Tunaomba watu ya DCI, polisi wafanye investigation, watafute hiyo mtu, kama amefanya makosa aletwe kotini. Huwa kuna sheria nchi yetu ya Kenya, kuna sheria na tunaomba ya kwamba ni masikitiko makubwa mtu ambao amechaguliwa kutoka Wajir Ward MCA ambao wametekwa nyara Nairobi Town, Nairobi South C, akielekea kwake masaa za usiku Pangani, ametekwa nyara na prado mbili, moja ya white na moja black, na wajamaa walikuwa na silaha na bunduki vile ambao tumesikia. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye bidii, ifanye juhudi yote hii jamaa apatikane inshallah. Habulkooda ayaa iyagoo sii wataa qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda
ديغان كا وجير يكون المجال دن مومباسا ايا وحا عايش يغين اني دولادا يغو باقيان انسي دك دغا لورا ديو سمركان حريدي سلوصوصي يون حلبان يوسف حسين احمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق وماما اللذن وحان عمبارين انا ويلك MCA والله غلب بحي نيروي بدح ديدا MCA كأه ومقال دا وجير قاسهان الداس أرنت إذا دل أدبان وعمبارين هنا أرنت هاس وأن أدبان وحن هاي مارت الدولة دكانيا وحن كعد سنة هنا قاسهان مذا حوينها إيويلي شاينا الصومالي أو مذا حد أرض مالا وحن كعد سنة هنا سيد وجود دك دك بدن ويل كذينا إذا بقل كوساميان سيد وجود دك دك تبدن أدي أدبان وحن وصلنا هاي أرنت هاس أدبان وحن هاي مارتي مذا حوينها شاكر أن نبلن قاد كوا حيهت ويلشان لا ببحا إذا كان لوينا هنا ينجر الدونين حدنا الشاكد ويسع الطا أدبان وحنا هاي مدح وينها وحن كبر جينا إنه أرنت إذا مال نقص صار سيد وقدك دكت بدن أو ما عرفت وما دمرقت أي هايس أنا عرفت أي كان كنا صنا تفضل كح أدبان وبر جينا الدولة ويلش ما ذا حد دوا ويلكين وحرمنا سيد ونقص ذا بدن إنه نقصو دايان هادو دم بالله هاي نحكي أنا محكمة ده qof ki dambi gala maxkamada la keenay amoga meelaha in loo qarqariyo waa qalad marka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaan ka baryayna in wiilkaas nolol soo daayo oo maxkamada la keeno in la helo wiilkaan ramna waayo murug ayaan haysa wiil ayaan naga maqan qofki as qofka maqan yahayna asaga murugtiisa ilaahay ayaa oo wiilkaan nolol soo daayo anoo ah nasteexa maxamed axmed ku nool magaalada Bombaaso shacabka Kenya hadaan nahay waxaa codsanayna Yusuf in meel nolosha sheego meesha uu jiro nolosha sheego haduu dhintana meedkiisa nala tuso haduu nool yahayna saan ugu faraxna sida ugu dhaqsade badan nala tuso dawladda waxaan ku codsanayna arimaan nihin bila aadan ayaan nahay xaqooq ayaan dalku ku leenahay ina sida arig ayaan nala marimareysan diyaar uma nihin ina sida arig nala marimareysa oo mid mid nolol baxa Soomaalida dhamaanteed ayay haysataa waxaan ku codsanayaa madaxda Soomaalida in dibkan ay ka dhidhiyaan ay u istaagaan aniga oo jooga magaalada Bombaaso oo lidaa fahmo anaga waxaan u baahanahay cadaalad aan rabna cadaalad ma arkayna cadaalad afar bari ayuu maqan yahay dil iyo nolol waxaan ku hayna malaha qofka duu dambi gala maxkamada la keenaa qofki maxkamad lama keenahay nolol ma sheegay meesha uu jiro fadlan raiskayna sharaf tale شرف رئيس كان شرف تلا وحن كعد سنينا إنه ولال كان ماشوا جرا ونص الشيء ونال الشيء إن بياشي ضد كان صاد دورني ولال هين وأنا يويل كده بقول كسبيان وأنا يسعدان ننحن أنت ساكن وقف مصاد دورني إسا نك أنا يتو أنت ساقف صاد دورته حد حني أي وقف حنوي والدولة كان يروح ودمع أنت ساقف مدورن لهن أنا قاعد دورني حد كل يويل كأنا جوف نجم خني هاي رئيس كان الشرف تلا وحن كعد سنينا ويل كسيتو إن مال نالغو سو شيغو دل إن نالغو لحدو واحد دن بقو غاين محكمة تلا سو سارة سيدو قدق سحب بدل باقاني كسو يري بلوشيدة كسو جيدة ديگان كوجيري كنو المقالة دي نمباسايا وحو كسو بيقميا باقيا نوعاني وكلا وكسو يري حلبان ندا وقوي بري إدلكا ووركا عيي حلبان كاد ديگان كالداسا مدني آذن كينان قواسي أو سكو اللعن باري أفضوب كاللوغي يستي مدني يوسف حسين. We the members of parliament gathered here express our deep distress and profound alarm over the shocking and brazen disappearance of Dela MCA Ward, the Honorable Yusuf Hussein, alias Tolfio. In a grievous and unconscionable act of abduction, the Honorable Yusuf was forcefully taken 4 days ago while en route to South Sea in Nairobi. This appalling incident is not just an attack on an individual, but also a direct assault on the rule of law in Kenya. The abduction unfolded in a shockingly bold manner while traveling in a taxi near Enterprise Road. Honorable Yusuf was intercepted by two unmarked vehicles. The occupant forcefully kidnapped him, confiscated the taxi driver's telephone in order to stifle immediate communication. Fortunately, his mobile, which inadvertently fell inside the taxi during the scuffle, was later recovered by the taxi driver.
Although unaware of the passenger's identity, the taxi driver acted with a commendable responsibility by promptly reporting the incident to Industrial Area Police Station. Kenya is a nation governed by laws. No one is above the law. Intimidation and violence have no place in our society. And finally, we urgently call upon the Office of the Inspector General and all the relevant government agencies to widen their scope of investigation and expedite the search for Honorable Yusuf, and by extension, prioritize his immediate recovery.